raaca baska ka raac, ka daba raaca marmar, waxaan ka daba qaataa tagsi oo ninka u waalay oo deetana lambarkaygiina hal maalin u baahday inaan maaragtay aan lambar ka wacdo, Hey. lambarkaygiiga ay hayaan. Waa gartay. Qadkaygu weli waan dhiikinayaa. Ku soco anu hadda waan ka aamuso aad u sheekada say tahay ku soco anu waan ka aamuso. Walaal aad ma lahayn marka anigoo lambarkaygii maalin u baahday oo rabay inaan lambarka qaraacdo, ayaa dee Soomaali oo dhan baa lambarka soo qaraacday. Markaan u xiran yahay oo dad badan baa ku wareersan oo tashanka ugu taagan, lambarkana siduu u dhici lahaa dee ma lay maqlaa. Waa lagu maqlaa, walaal si fiican baa lagu maqlaa. Kuwa ku soo walaal, Deetana lambarkii markaan ka qaraacday ka saaray sidii buubaha lambar oo orday ay soo galay, nin buu ahaa. Deetana wuxuu igu yidhi alxamdulillah haddaad inan tahay. Markaan ka qabtay telefoonkii waxaan ku yidhi deetana inan baanahay, laakiin wax badan bay igu duugane. Waxaad samaysaa ninkii ay sheekadu naga dhexaysay habeenkii lambarka u diri jiray, waxaad ku tiraahdaa messajka lagu diri jiray, xilligii messajka lagu diri jiray marka ay gaadho isoo qaraac ku furnaanayaana. Inankii marka wuxuu celcelinaya lambarkaas ma hubtay inuu furnaanayo, waa hubaabaa ku dhiro furnaanaya waqtigaa soo garaac ku dheh waayahay buu yidhi. Deetana inankiiba habeenkii marka 12:00 ay gaadho oo biira buu lambarkii ninkii soo galay. Deetana asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal maxaad intaa leega dee maxay tahay godobtaan kaa galay buu waxaan ku dhi fursad aad ugula hadasho ma haysaa. Wuxuu yidhi haa, waxaan ku walaalaa haddaba aniga wax goodadood iga gashay ma jirto, laakiin qoys islaam baa duminaysaa oo tir islaam baa duminaysaa. Haddaad u qastidayood markaa waxaa u qastida aday ku taallaa baan ku dhi, laakiin anigu risaaladiina kusoo gaarsiiyuun bay iga ahayd. Deetana wuxuu igu yidhi maxaayo, waxaan ku dhi gabadh saasoo wada sheekaysataan ma jirtaa, guriga halkaas ku yaala ma timaadaa, ninka noocaas ma tahay gabadhaa? Waan rabaa baan ku yidhi waxaad aad isku ogeydeen eed ku wada hadasheen. Wuxuu yidhi gabadhan waa 4 bilood baanu wada isnaqaanaa oon wada sheekaysanaa, jacayl baa naga dhexeeya. Gabadhan waxay sheegtay guriga walaasheed inay joogto, ay ciyaal ay walaasheed dhashay oo ay walaasheed ka shaqo tagtay ay haysa gabadhani. Deetana waxaan ku yidhi walaalo ciyaalka ay gabadhu kuu sheegtay iyadaa dhashay, reerkan ay ku leedahay walaashay baana le iyadaa iska le, ninkeeduna wuxuu igu yidhi markaa ninkii 4 sano soo gal kuma ismici kare, waxaad igu tiraahdaa ninka naagta way kala tageen, ninki waa dhoof buu ku maqan yahay, laakiin ninkii ninkii waa waalan yahay meel baa ku xirxiran yahay oo gurigiisaba uma soo. Aniga wuxuu yidhi gabadhan labada habeenimo miyay la hadli jirtay, macquul ma? Noqonaysa ninkan meeshuu ku maqan yahay, miyuu dhintay? Miyuu dhaafay? Miyuu waashay? Miyay kala tegin? Intaasoo talamidii soo galdee waxaan ku ri ninkii mana waalanin, mana dhoofin, mana dhimanin, waa xay, waana ina yaro dhalinyaro ah. Wuxuu ri waayahayo ninkii sidii habeenkii buu iga tegey, habeen labaadkii buu igu soo laabtay, uu soo qaraacay. Wuxuu ku ri ninka noocaas magacaa la yidhaahdo soo ma aha. Waxaan ku ri haa, ninkii maskaxdiisina buu uga degi weyday gabadhan habeenkii intay doonta la hadli jirtay. Nin baa qaba, ninkiina waa soo arkay, waa soo baday, dhaayuu soo saarayba. Ma lay maqlaa? Si fiican, si fiican walaal. Ku soo walaal. Ninkii habeenkii labaad igu soo noqday waxaan ku walaalo. Habeenkii labaad igu soo noqday waxaan ku yidhi qoyskaas waa qoys Islaama oo dhisan, wax iyagu isku haystaan, iyaga u taalaa.
haddaad arrinta hore ogeydo maaragtay aad sheekadaada sii wadatayna adigu sii wada aday kuu taallaaye haddii aanad waxba ka ogeyna gabadhaasi reer bay leedahay ninkaasaana qaba qoyskaas yadaale deed dar ilaahay faraha uga qaado reerka haduminin hay ninkii wuxuu igu yidhi walaal waxaan rabaa waxaan doonayaa inaad maaragtay gabadhii baan la hadlayaa waana la ballamayaa gabadhaas haddii aniga iga tagtana niman kale waxaa ku samayn doonta ay waxaan doonayaa si ay uga go'go'sata ee waxaan doonayaa gabadhii inaan la ballamo oo sikiin hor keeno waan ku dhi maya iska kaay hor keeni gabadho gabadh saaxiibadaya ceesh baan wada cunaa markaa ma doonayo inaan intaa iska kaayo hor keento kulliba waan u sheegaya baan ku dhiyo markaa iminka sheekada dhamaato kulliba waan la wadaagaya laakiin inaad gabadhii dee intaas ka kaya horkanta si colaad colaada sheekadu noqoto dooni maaye reerka adigu haddaad ka xaraysana aday kuu tala haddaad intaad u qasdid aad sii wadanaysana dibi baan kuu walaal adaqada qiyaamaha ah waayahay buu guuri gabadhaa saasaan kaga xaday markaa kool wadaag baa jira wax koolka laysla wadaaga baa jira wuxuu guuri haydhin baan ku saarayaa koolkaasaan kala hadlaya adigoo ku dhex jira waayahay baan kuuri koolkii baan kuuri hayrin saar aniga yaalay arkina waayahay gabadhii buu soo qara gabadhii buu deetana soo qabtay wuxuu kuuri walaalo heblaayay waxaan xogtaadoo dhan baan hayaa anigana dee waxaad ila sheekaysanaysa si aad gabadh tahay waanadi xumaysay adiguna ismaad wadaajin marka waxaan doonayaa inay muddo barta ku kala hadhno arrintaasoo dambana inaan dib iskuga imanin ninkaagana waan soo arkay wixii o dhan buu uga sheekeeyey gabadhi ninkan way jeclaatay ba jacayl baaba ku dhaca jacayl baaba u hayaba weerkan iyo ninkan iyo waxantoona maba arki kartaba deetana saa markuu ku yidhi way adigu waxugaa wada hadleen aniguna meeshaan ku jiraa wuxuu ku yihi walaalo anigu diinta islaamka laygu dhalay diinta islaamkaa ku dhashay waanku dhali doonaa marka ma doonayo inaan qoys islaamo oo dhisan dumiyo marka waxay u sheegtay arrimihii ninkeeda iyada ka dhexeeyo ay maaragtay caburaan fara badan ay ka dareemayso waxay tiri walaal saasi saasaan markaa igu kaliftay inaan noocaas sameeyo wuxuu wuxuu adiga ninkaaga idin ka dhexeeyo idinka idin taalla anigu si maanta kadib waxay naga dhexeeyaan jirin ba aroortii baan u tegay markaan anigu xaaladii kala dhammaysanay aroortii baan u tegay anoo tashankaygi raba inaan soo eego gabadhii aad u qasan oo aad iyo aad maaragtay u walaaqan deetana waxaan ku dhi maxaa dhacay waxay igu tiri qof baa iga daba shaqaynaya qofka wahayba xaaladii oo dhan bay markaa eed tusan iga soo bilowda o wada sheegta waxaan ku dhi qofka kaa daba shaqaynaya waa aniga cid kaleba maahaba habeenkaad halkaa tagtay anaa ku raacay habeenkaad halkaa marisay anaa ku raacay habeenkaad halkaa marisay anaa kula socday anigu igama ahayn baan ku inaan adiga ku jabiye wanaagaaga sharaftaadan baan doonayay iyo saaxiibtinimadeenne nin baad leedahay reer baa ku qaba sharaf baad leedahay dee sharaftaa iska xayuubani gabadh nin kale la sheekaysatay oo nin kale lagu daba arkay dee waa ceebaduyo marka anigu isagana uma danaynayo laakiin adun baan kuu danaynaya inaad maaragtay qof asturan aad ahaato dee ninkan haddaad wani sida kala tagtaan si sharaf loogu kala tago beri sheekayso una wada sheeka tegaynaaba labadeennuba laakiin intaad reerkan ku jirto de waxaana waa ceeb weeyaan in maaragtay saaxiibtay aad xaaladaas ay kula soo gudboonaato way shoogtay markaa gabadhii markaan u sheegay inaan anigu waxaaniba ka dambeeyeyba waxay igu tiri markaad raacasatilsomtii raacaysayd aniga rabtinaad ila soogaata lambarkan maxaad igoona wadi waa aniga dameen ka ku gaaa ku anigu waxaan u socday kamaan ku gaadhana imika ka ku gaadha sheekadii soo gabagabeeyey xaaladii wataa halkaas ku istoobgaray aniguna intan ceebtaad asturaya waan asturayaa igamana soo bixi doonto weligana ka sheekayn maayo waayahay bay igu tiri dee ilmihii sagaalaad ba imika laysku dhalo reerka way dhisan yihiin laakiin barabalankii ma waxaa laismay sidamaa miskiinteed loogu hayaa dambe maye caruurteedi markii waaweynaatay dee hablihii caruurta xilligaa yaryar dee waaweynaatay kolley wax badan way ka khafiifmeen laakiin dee qofku isma dooriyo moogta lakin wax badan markaa haysta way ka khafiifmaan khafiif bay ku yara jirtaa deetana sheekadii markaan arin orta dhamayso dhamayso deetana inantii saaxiibaday ahayd dadku waxay u qabeen inaan maaratay ruufiyaan ahay laakiin anigu ruufiyaan maan ahayn keliya waxaa arrintaasi in hata lacag ba igaga baxday wallaahi oo aan ku dibaaskareynayo intaan bas raacayo intaan tagsi raacayiba oo iga ahayd uun saaxiibaday inaan waxaa ka istoobgareeyo xaaladaasi aan xataana mar labaad ugu noqonin inaan kaga soo gogobeeyo ku reeba maaragtay mahadho
saaxiibaday waxaa markaan u toddobaad kala maqnayn arrintii uu sheegay maalintaa way shoogtay oo uu qaadan weyday laakiin mar toddobaad markii ka maqnayd bay galab ii timid galbaha ka mid ah waxay igu tiri saaxiibtay aad iyo aad horta umahadsan tahay wax badan baa kasoo fikiray bay tiri in badan baa soo fikiray almuhim waxaan ninkan waxay tiri waa yaro jeclaaday laakiin halkaad adigu igala hadlaysa iyo meeshaad adigu aad maaragtay ka fikiraysa intaba waan ogahay marka hadday ii noqoto inaanu ninkan kala tagno oon anigu doonay inaan xor noqdo ninkan aanu kala tegin sidaad sheegtay waa kuri kala taga ninkan hadduu calabgelu dhammaaday waad kala soconaysaan marka akhtiyaar baad leedahay diinta ku banaysa inaad sheekaysato laakiin iminka ma sheekaysan kartid nina lama ballami kartid qof bilaadana ma lugeyn kartide daanu taas ma ka hadlayaan kuri saaxiibo gabadhi sidii baanu deetana ilaa alaan iminka saaxiibaanu nahay haddeer bay markaa ii soo fasaxday sheekada inaan ka sheekeeyo ilaa weligii qof islaaba ugama sheekeynin for my life intaasoo nolol sheekada haya waa gartay anaa sa laakiin soo xasuusiya habeen dhexdaheeda ku sheekada ama ka sheekeeyaa ay haddaadu haas baad noqotay haa bay tiri yadaa markaa ii soo eeday haddaadu haas baad noqotay anigu haas baad lifekan lifekii ku xigay anigu anigii ka sheekeynayay dhacdadaydii waa gartay caruur baan iminka leeyahay ilmo horan waa lahaa markaa waka haa queen haddaan xusutay shekada hore haddaan xusutay waan isbasaxay waan gaboobay haddaan xusutay shekada hore waan xusutay waan xusutay aad iyo aad way dhacdaa okay way dhacdaa markaa waka sheekadaas waad mahadsantahay queen aad baan kuu sanaa thank you so much thank you all right adiga mudan walaalo ayaa shaala hayo ahay ahmed soo dhow saaxiib wallahi saaxiib aad baan u dhowahay imankaas waxaan ka sheekaysay dhacdo aad u layaab badan xanuun leh ilahay idanka saaxiibadaaga ka sheekaynaysa weliba waxaan leeyahay saaxiibada aad dulcaa ula xanuunsanaynaa maadaama ay tahay qofka dhibtaha badan soo martay adigana aad baan kugu mubaaragaynaa maadaama aad guursatay alxamdulilah rabbilah caruurna aad maanta leedahay walaan mar walba inata horena aad baan ugu ducaaneynaa adigana waan kusoo dhaweynaa waa kisa aad la yaablay oo cajaa'iba oo caawa qofka qalbiga weeroonayo marka walaan aad baan kusoo dhaweynaa adiga iyo saaxiibadaada maasha allah red adu axmed waxaad maday ka hor saaxiib wallahi alxamdulilah saaxiibkiga aad baan kugu wacaanahay sideed igu adun bay ka sheekan karaa hadii qise noqoto qofka qiseedeeda ka sheekan karaa adiga wey marka adaab kiitahay hadli maaye adug ii hadal aad iyo aad inshaallah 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 saaxib inshaallah oo ku salaamaya saaxib aad baan ku saa saaxib inshaallah kala aa ku malo malo sheekada sheekadao kale ma raacayaayo iyada naftirkeega gabar saaxiibadayo ku dhacday inaadan ha afka alla kuma qabto afka alla kuma qabto maya hadal maxamed imise qof bay ka horeeyaan aad iyo aad baad umahadsantahay sheeke labaad baan ka sheekeynayaayo